السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan waan salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xulan channelkayga Abuukar Technology kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad u heli kartaa qof aad magaciisa haysid balse aanad lambarkiisa hayn. Lambarkiisa ma haysid balse magaciisa waad garanaysaa. Sirta ayaan kula wadaagayaa maanta. Hadday tahay marka koowaad aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar, like saar, comment, share intaba nala wadaag. Haddaad ka mid ahayd asxaabta sidoo kale intaa waa lagaa doonayaa. Waxaan subscribe ka ahayn. Haddaba daawadee sirtana waa sir aad iyo aad u xiiso badan isla markaana aad ka faa'iidi doontid ama aad isticmaali doontid. weli qof magaciisa aad taqaanid isla markaana moolka ugu jira lambarkiisana aad garanayn maystiri garaac lambarkiisana ma garan weyday. Haddaba maanta anaa hayaa sirtii aad ku heli lahayd lambarkiisa isla markaana aad ku garan lahayd lambarkiisa. ugu horreyn daawad waxaad soo furanaysaa halkan lambarada laga garaaco ama phone numberka ayaad soo furanaysaa. Markaad soo furatid waxaad garaacaysaa waad ujeedaa lambarada ama shaashada lambarada ku yaala ama keyboardka lambarada ku yaala. lambar walba waxaa ku yaala xuruuf ama xuruufa ku hoos jirta. tuugo kale haddii waxaa ku jira a b c ayaa ku qoran ama vocabulary ama abcda ayaa ku wada qoran oo dhammaan waxa magacyada lagu qoro ayaa ku wada yaala lambarada hoostooda. marka lambar walba waxaa ku hoos jirta xuruuf ama kelmado ayaa kusii hoos jira. marka qofka aad u baahan tahay isla markaana aad garanaysid magaciisa aanad garanayn lambarkiisa maxaad sameynaysaa? waxaad qoraysaa magaciisa oo keliya. magaciisa ku qori maayo balse halka ay xaraf walba oo magaciisa ka mid ah ku jiro ayaa taabanaysaa isla markaana saas lambarkiisa kusoo baxaya. haddii waxaan qorayaa magaca Axmed ama qofka Axmed la dhaho ayaan doonayaa inaan soo saaro. waxaan taabanayaa halka aad ku jirto oo tuuga baan taabanaya. Axmed sidaad ogtahay waxaa ku xigta xarafka x ayaa ku xiga isla markaana halkay ku jirto ayaan taabanaya. waxay ku jirtaa 9 ayay ku jirtaa. sidoo kale waxaad taabanayaa xarafka m ama ma sababta taqaanidba waxayna ku jirtaa xarafka ama lambarka 6 ayay ku jirtaa. waxaa harsan aadii ama lambarka xarafka a ayaa harsan si magacu dhamaystirmo. waxayna ku jirtaa lambarka 3 ayay ku jirtaa. sidoo kale waxaa dhiman daadii ama xarafkii magaca ugu dambeeyay ayaa maqan. waxayna ku jirtaa sidoo kale 3 ayay ku jirtaa. haddeer waad ujeedaa inuu soo baxay magaca Axmed isagoo khad gaara leh oo meel walba uu ku jiro ama qof kasta magaciisa la socdo inuu khad gaar ku qorayaan. sidaas ayaad ugu qori kartaa lambar kasta qof kasta magaciisa aad lambarkiisa doonaysid isla markaana moolka ugu jiro oo kugu seef garaysan. hadda lambarkiisa iyo isma waafaqsana magaciisa balse maxaad kusoo heshay xuruufta ku hoos jirta lambarada ayaad kusoo heshay. isla markaana saas ayaad ugu dhufanaysaa magaciisa markaad soo heshid sidaana waad u garaacaysaa. markiiba waad u garaacaysaa. waa sidaa hawsha yar ayaad ku helaysaa. haddaan ku dayo magac kale oo dumar ah sida Fayza oo kale ft waxay ku jirtaa 3 ayay ku jirtaa. sidoo kale eeduna waxay ku jirtaa 2 ayay ku jirtaa. yaadu ama wayduna waxay ku jirtaa 9 ayay ku jirtaa. s-duna waxay ku jirtaa 7 ayay ku jirtaa. sidoo kale aadiyuna mar labaad waxay ku jirtaa 2 ayay ku jirtaa. waad ujeedaa magacii Fayza inuu soo baxay. sidaa ujeedidba 3 Fayza ayaa kasoo baxay halkan. waan ujeedaa saas iyo hawsha yar ayaad ku heli kartaa. haddaad ka heshay muuqaalka fadlan subscribe saar muuqaalka channelka oo kusoo biir saaxiib ama walaashay ama walaalkay kusoo biir channelka oo fadlan subscribe saar oo nagu soo biir ka mid noqo asxaabta channelka ku jirta. sidoo kale haddaad nagu xidhneed sii sheer garay muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. mahadsanid.